salaadiyo tashilalne dad ku tiicee dib ku taagna ninka tamarti ya taagti u talaabeetu xukumaray manta taageer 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 manta taageer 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 manta taageer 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 manta taageer taageer وحرتاج كوتا لذا وديب عانت اسقاني عدكا وغطور عدكا وغطور وحرتاج كوتا لذا وديب عانت اسقاني عدكا وغطور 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 عدكا وغطور aadiyad waxaan u salaamayaa u baarigayaa madasha boqoran ee Belwinta ee harti ay taageerada ugu muujinayso xisbul xaakimka kulmiye aadiyad dadmaasantii waxaan idin leenahay soo dhawaada wadanku wuxuu galay doorasho maadaama doorasho galay inagu marnaba dhexdhexaad kama nihin siyaasadda Soomaaliland ka jirta ciidayna difaacda protectionka aynu hoos joogno iyo nidaamka dawliga ah xisbul xaakimku uu hoggaamiyo ka ayaa innaga inoo ballana kaasaanu idinku ilaalinaynaa kaasaanu idinku ognahay duruufaha iyo xuquuqaha iyo muwaadin ahaan waxaad xaq u leedihiin cidda diyaarka u ah waa xisbiga kulmiye iyo muxuu ahaay hoggaankiisa musharax madaxweyne muuse biixi cabdi musharax madaxweyne ku xigeen saajin iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed kaahin axmed kaasoo ah maxamed kaahin waa hoggaamiye idin la dhiiga idin garanaya raasraas iyo jifajifo idin yaqaana cid kastoo caawa u sheegtay in ayaheedana wuu abtirinayaa oo ka soo jeeda beeshan khaasatan deegaanka Burco ee aad joogtaan waxa weeye wax badan baa ka jira nabadda iyo amniga iyo horumarka iyo intaba xisbiga kulmiye waxaa ka go'an qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland mid tagay iyo mid joogaba in la isku ilaaliyo muxuu ahaay xuquuqahooda loo simo aan cidii cid xuquuq dheeraan cidina cid aanay ka sheegan baryahan dambe waxaa inagu soo kordhay qolo wadani leeyahdo Soomaaliya soo dirtay wadani ha dhaco uu dhacayaaye ha dhaco uu dhacayaaye cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliland meel baynu uga soo wada jeesanaynaa taas ayaynu ku ballansannahay hartiga Burco ku sugan waxaan ka doonayaa cid imisa kaadharkii sooma haysataan xisbiga kulmiye sow diyaar uma tihiin inaad u codaysaan hoggaamiye muuse biixi cabdi sow diyaar uma tihiin inaad codka siisaan xisbiga uu hoggaamiye mujaahid maxamed kaahin axmed inaad soo saartaan sow diyaar uma tihiin qolada yaryar ee qalaanqalka wadaa suxuf yaroo mushaar xoogaa yar la soo siiyey iyo waxbaan arkayo meelahan ka qaylqaylinayaa cilluug cillay ka hadlayaan dad harti oo wadani galayna ma jiraan nacabku ha iska ciyaan waxaynu soo dhoweynaynaa cid kastoo qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland jecel cid kastoo xisbiga kulmiye sababta ay ugu suntan yahay qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeye gorgortan ka geli maayo qarannimada Soomaaliland midnimada dadkiisa iyo dalkiisa nabadgelyadiisa iyo xuquuqahooda inuu ilaaliyo ayuu diyaar u yahay sidii horeba u dhacday ee uu dalka u difaacayna inuu difaacu diyaar u yahay beelaha reer Soomaalilandna inuu isku hayo ayuu diyaar u yahay taasaanu idin la soconnaa fariintaanu caawa idin diraynaa waxa weeye mar kale inaad iska ilaalisaan aan aha intaa aad gacanta ku haysataan xisbiga kulmiye codkana aad maalinta sanduuqa ku ogaataan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga kulmiye aad codka ugu ridaan codka labaadna aad xisbiga kulmiye siisaan taasi ma inoo ballan ma tahay
sidaasi balan ma ino tahay sidaasi balan ma ino tahay waa biya kama dibcaan siyaasad aad baan u kaleenahay arrimaha beelaha harti iyo deegaanadooda oo ah nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni inaan ku soo dabaalo wax kasta oo jira maadaama odayaashi waa weynaa ee qarankan u soo halgamay ay hormuud ka yihiin layliga iyo ninka le waxa awrta marka laga waramay reer miyiga ama reer guuraagu waxa jira laba awr baa jira mid waa hayin oo gurgurshaaba la yidhaahday waxa la saaraa alaabta mahuraanka ah ee reerka ay markaas isticmaalaan ee muhiimka u ah midna waxa la yidhaahdaa layli baa la yidhaahday oo hararada iyo waxyaabaha haday daataan xitaa aan mushkilad badan keenayn ayaa la saaraa sababta loo saarayana waxa weeye gurgurshaaga loogu aamini waayey waxa weeye waa fudaydka iyo inuusan la haysan siyaasadda iyo dadka jamhuuriyadda Soomaaliland siday yihiin taa waxaa ka dhigan xisbiga amaba muxuu ahaaye wadani oo ah Xasan Sheekh oo ah Cabdirasaaq Khaliif oo ah Budlaan oo ah qolyaha kale xag jirka ah oo dhammaan qaadhaan ka soo gurtay oo lacagahoodii raba inuu cod kaga iibsado Soomaaliland caawa hooy dalkan iyo dadkani waxaa loo soo maray waddo dheer waxaanu idiin sheegaynaa inaad naftiinna iyo noloshiinnaba aad badbaadisaan taana codkiinnaad ku badbaadin kartaan laydinkama baahna wax kale sow codkiinna dalka ku badbaadin maysaan sow ku badbaadin maysaan codkiinna dalka sow madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuxigeenkiisa u codayn maysaan guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga kulmiye ahna muxuu ahaayey wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed horta beeshan caawa halkan fadhidaa waxay ka mid tahay dadkii magaalada Burco ilaa iyo aasaaskeedii iyo bilowgeediiba deegaanka u ahayd ee ganacsiga u ahayd ee hantida faraha badan la ku ahayd xaafadan magaalada haddii aad degan tihiin sheekha halkaa lagu siyaartamo ee la yidhaahdo sheekh ibraahim kaboole xaafadiina inuu ka tirsan yahayo waa sheekh reer badhaneedan dadna reer buxa waxay yidhaahdaan waa sheekha lacagta dadkeedii hore ee tijaarta ahaa maxaan ku dhahday ganacsatada lahaa ee hantida faraha badan la ku leh ayaa maxaan ku dhahday ka mid ah barasaabadii u horreeyey ee dalka soo marayna Cali Caateeye iyabaa ka mid ah marka horta dad qariib ku ah magaalada Burco maahee waa dadkii magaalada Burco lahaa ee wax ku lahaa ee ka soo jeeday mar labaadka waxaan ka warhaynaayo aynu doonayna inaan halkan caawin ka tacsiyadeyno inkastoo aan tacsiyadeynay Cali Baashe Cali Maxamed Qaache oo ayaan dhaweetada ku dhintay fiqi fuliye waan tacsiyadeynaynaa wadde caawa aan beeshan la kulmayna inkastoo si rasmi ah dowladda Soomaaliland ay u tacsiyadeysay waxaan leenahay ilaahay naxariistii jannada ka waraaba dadkii nabadaynta Soomaaliland qaybtii ugu badneed ka qaatay ayuu ahaa beesha iyo odayaasha hadda arrintiisii iyo nabadayntii bay u fadhiyaan fiqi fuliye waxaan leenahay arrintaa beesha mas-uuliyad baa idinka saaran qof qiimalaba halka ay nagaga baxay waxaan ku boogaadinaynaa oo farinta faraynaa in arrintan nabadgelyadeeda ay qayb ka qaataan sida hadda wasiirku u sheegay xilligii doorashadaynu gaadhnay dalka Soomaaliland doorashadeedii muddo laba wiiqa bisha Noofambar 13-keedii bay dhacaysaa waxaynu doonaynaa inaan xisbiga kulmiye wuxuu idinka codsanayaa inaa u codaysaan waxayna aynu doonaynaa inay nabadgelyo inoogu dhacdo doorashadu meelahay ka dhacdaa waxaa hadda jeer lagu yaqaanaa meelaha dad dimuqraadiyaddu ka jirto meelaha nabaddu ka jirto
arintaas ay noqonaynaa inaan hawsheeda galo xisbiga kulmiye aragtiyaha siyaasadeed ee uu ka qabo dalka reer Soomaaliland meel kasto ay tahayba in lagu maamulo arin nabadeed meelaha kalena ee imika hawlahaasi inaynu doonayno inaynu nabadda ku fidino inaynu si wanaagsan dadku isugu wada yimaado intaynu dal weynihii Soomaaliya loo oran jiray aynu kaga duwanaynba waxa weeye waa nabadgelyada dadka halkan fadhiya dhalinyaro ay caawo badan yihiin hogtaynu hayna waxa weeye dadkan iskuuladii iyo waxbarashada inta badan qayb ka yihiin waxaana aynu doonaynaa inaynu dadkeenna aynu ku baahino aqoon waxbarasho taasaana nolosha imika dadka aasaas u noqonaysa aad iyo aad baan idin hambalyeynaynaa bini'aadmigu xaqure uu higsanayaa waa horumar adduunyada waxay u kala xoog badan tahay waa dhaqaale iyo horumar kaasaynu doonaynaa inaynu gudigan wada higsanno kaasaynu doonaynaa gudigan inaynu dadkeenna ku abaabulo qolada xisbiyada ah ee tartanka sanadkan ka wada qayb galaya gaar ahaan xisbiga wadan iyo kale xisbiga kulmiye waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye waxaynu doonaynaa dal Soomaaliland la yidhaahda inuu jiro waxaynu ka war haysaan dhowaantan madaxweynaha Soomaaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya heshiis bay kala saxaxdeen heshiiskaas waxaynu doonaynaa marka waan ku kala duwannahay sababtaan ugu kala duwannahay waxa weeye waddani heshiiska ma aaminsana waa dowladaynu jaarnahay waa dowlad geeskeennana intaynan geeska afrika ugu weyn waa dowlad aynu wax isweydaarsanayno waa dowladaynu doonayno iyaguna waxaynu ku kala bedelaynaynaa waxa weeye inayna ictiraafaan innakuna inaynu cad yaroo dhula siino oo aynu ka kala karaysanno oo maraakiibtooda ay dhigtaan maadaama aanay bad lahayn jabuuti 7 saldhig baa yaalla oo ciidan cir leh oo ciidan dhul leh oo ciidan bad leh innaga koonna cadka yaraynu siinaynaa dekad ganacsi maaha mid wax kala soo degaan maaha maraakiibtooda qudhay dhiganaya marka waxaynu doonaynaa adduunyadan cilaaqaad bay leedahay waxbay kala iibsanaysaa waxbay kala kororsanaysaa waxbay kala iibsanaysaa waxbay isweydaarsanaysaa innakana waxay noogu daranaynu maanta doonaynaa waxa weeye waa inaynu noqono dowlad la ictiraafsan yahay golayaasha qaramada adduunyada ay ku kulmaan sida jimciyadda qurumaha ka dhaxaysa sida ta afrika inaynu qayb weyn ka noqono oo wax fara badani ay nagaga maqan yihiin waxaynu doonaynaa markaa bacdama aynu howlahaas uga soconno arrimahan waxaa diidan dowladda soomaaliya cidda qula shuraakada kulehi waa xisbiga wadani aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waxaan jecelahay inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno inaynu maxaanku dhahdaayey horumarkana ka wada shaqayno aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa aad iyo aadna waa mahadsantihiin xaflad kale ayaan hadda tegaynaa intaasna waa nagaga raalli ahaanaysaan kulamo dambaynu yeelan doonaa waanaynu wada shaqayn doonaa aad iyo aad baa mahadsantihiin.